بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دتك الصوماليات ملك سو اي جوغان ولا ليال مانتا وحان دي سهر استاغي ان ان دي لو وداغو دباتدا فتهادها ايو اسبدل كعملادها عملاد لو يقان النينو رادك اي كوريبت ددكيني ولا ليال دلكيني مانتا حالات غار ايو كسوغنيه dadkeena maanta meel kasto ay joogan waxa saameeyay arintan fatahadaha ha u kala darnaadeen dhulalka qaar waxaan rabaa si gaar ah dadka Soomaaliyeed inaan u sheego Soomaaliya dadkeeda xaalad dhab ah ay ku jiraan waxa weeye dadkan 16 sano ayaa argagixiso dul fadhiday inay tacbadaan ay u diiday dadkii waxay ku qasbeen argagixisada inay dadkeena ku noolaadaan wax gacanta laga siiyay inay ku noolaadaan dadka tacab jiray waxay si jiray kuwa xoolaha haystana xoolaha waa ka qaateen kuwa beer tacab jirayna beer tacabku waa u diideen waxaa intaas dheer inay u diideen in ay haddana hay'adihii samafalka meedii la rabay ay gaaraan guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxay og yihiin sanadkii hore 2022 waxaa dadka Soomaaliyeed 7 milyan iyo jarjar dad Soomaaliyeed ayaa waxay halis ugu jireen macaluul kaalmadii dadka Soomaaliyeed ay geysteen iyo kaalmadii beesha caalamka ay geysatay dadkaasi macaluushu way ka badbaadeen macaluul ma dhicin ilaahay ma hadis ilaahay ma hadaa ka gaarto abaartii isku xigxigtay ee soo martay ayay ahayd laakiin waxa ka dhashay abaarahaas dad badan oo barakacay oo deegaanadoodii ka soo barakacay abaaruhu ha barakiciyaan shabaab soo barakiciyo oo dhul badan oo maxuu ahaa deegaan ah oo magaalooyinka iyo tuulooyinka waaweyn u badan ku soo xerooday oo yimidaa jiro dadkii oo sidaas u barakacsan ayaa haddana wixii yaraay oo ay haysteen ama cooshadii yaraay ku nooleen qaarkood ayaa haddana biyo ka qaadeen walaalayaal dadkeenni meeshaas ayay marayaan ayagoo awalba nuglaa oo abaara ay u soo nuglaadeen oo argagixisada iyo khawaarijta iyo talaxumadeeda ay u soo nuglaadeen ayaa haddana waxaa dhacday inay haddana masiibadan kale ay ku sii habsatay waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku wajahaan walaalaha Soomaaliyeed maanta xaaladoodu waa sidaas waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso dadka ay dhibaatadan fatahada ilaa iyo hadda weli way socotaa dhibaatadii laakiin ilaa iyo hadda waxay saameysay dad lagu qiyaasay 2 milyan iyo bar qofood ayay toos u saameysay fatahadu ay u saameeyeen ilaa iyo hadda 101 qof ayaa la og yahay inta dhimatay oo la soo report gareeyay inay ku dhinteen daadadka ilaa iyo haddana 1 milyan iyo 100 kun dad ku dhow 1 milyan in ka badan oo qof ayaa sidoo kale mar kale barakacay kuwii hore oo abaarihii la barakacay waa barakacsan yihiin 1 milyan oo kale oo waxa ku kortay in ka badan barakacayaashi waa ilaa iyo hadda xaaladu meesha ay marayso bari iyo bari dambe iyo isbuuca dambe sida ay noqotana waqtigada idin soo wadaagayna waxa dadka Soomaaliyeed ay dhaafay oo ka baabay 4,000 oo neef oo xoolo ah oo isugu jira lo iyo ari iyo geel ha u kala badnaadeen 4,000 oo xoolo ah oo dadkaasi ay lahaayeen miyiga jooga ayaa dhaafay waxaa baaba'ay dadkaasi ay lahaayeen nooc kasta ha ahaadeen 140,000 oo guri oo lagu hoyanayay ayaa baaba'ay guriyo nooc ay doodan ha dhagax ha ahaadaan jiingad ha ahaadaan aqal Soomaali ha ahaadaan bac ka sameysmaano waxaa baaba'ay buundooyinkii ku yeelay wabiyada oo dadku isaga gudbayeen sida buundada buur dhuubo iyo baar dheer oo hadda la xisay kuwii kalena biyihii dul socdo daqiiqad kasta ayagana inay go'aan ayay u dhaweeyeen kuwana horey u baabacsanaayeen oo hore ayay u go'sanaayeen sida jubada dhexe araare buundadeedii iyo meelo la mid ah hore ayay u baabacsanaayeen sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya si ay arrimahaas ay uga hawlgasha waxay magacaawday guddigaasoo isku jira wasiirro ganacsato bulshada rayidka culamaa uddiin oo isugu jira oo si joogtaa u kulma sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkaasi waxaan rabaa walaalayaal intii aan kari karno inaan isku tashanno dadkanaga wixii aan gaarsiin karno inaan gaarsiino soomaalidu meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad qurba joogta si gaar ah ayaan ugu dardaarmayaa ganacsatada soomaaliyeed ee ilaahay wax siiyey ayagana si gaar ah ayaan ugu dardaarmayaa guud ahaan dadka soomaaliyeedna waa u dardaarmayaa waxaad karto dhibaatadaas maanta jirtahay hanti la bixiyaa xoolo la bixiyo beesa la bixiyo waxna kuma yara waxna kuma badna
waxa ugu yar dad bixsana kuma yara waa loo baahan yahay waxa ugu badan dad bixsana kuma badna marka kumana yara kumana badna waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay maxaan ku raadahay khasnadahooda furaan jeebabkoodana ay furaan oo ay dadka Soomaaliyeed gargaarkaasi ay marna si hagar la'aan u gaarsiiyaan walaalayaal meesha dhibaatooyin ka dhaca cunto yaraana jirto cuntadii ma leh wixii dadku haysteen muxuu dadka ka qaaday wixii kalena xataa wax culays badan ka jira sidii loo gaarsiin lahaa haddii ay yihiin hay-adaha caalamka haddii ay yihiin muxuu dadka Soomaaliyeed gurmanayaan laakiin haddana waa la gaarsiin karaa haddii uu la isku dayo qiimo badan qofka bini'aadamka noloshiisa wax ka qiimo badan ma leh wax kastoo qofka noloshiisa badbaadinaya qiimo kasta ku kacaana in la gaarsiiyo waay waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay yaraadeen waxoogaagan yarkaan diibina laakiin qarashka lagu geynaya ka badan ha ka badnaado walaalayaal ku bixi ha gaaro qofkii wax gaaro dadkeenna biyaa qaaday haddana maanta ha raada ka jiro oona ka jiro biyo nadiif oo lacabo malaha biyihii lacabay oo daadka keenay cuduraha ka dhashay waterborne diseases ayaa meesha ka dhashay kanaaca ka dhalatay dadkii waa wada jiran yihiin waa gaajaysan yihiin resiste adkaysigooda xataa cudurada iyo waxay u adkaysan kareen wuu yaraaday walaalayaal meeshaas dhibaato xoog laha ka jirta dadka Soomaaliyeedow hawday ma la'aanina walaalkaaga Soomaaliyeed dhibaasan waa adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan oo isla socdo ilaahay ajri xasanaad ayuu kaa siinayaa dadka Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamo iyo cizi ayuu ku helayaan in ay ka badbaadeen dhibaato maxaan ku raadahay aan ka badbaadi karno ala baaqiga wuxuu ku wajahayaa kow dadka Soomaaliyeed dad biyo sacabadaada looga dhargaa gargaarka sacabadeena ugu war waa aakhiro iyo adduunyo isla socda walaalayaalow yaanan wax la reebanin wixii aan kari karno dowlad iyo shacbigeedaba iyo meel kastoo aan joogno dal iyo dibadba aan u midowno inaan badbaadino naf Soomaali ah walaalayaal aan ku celiyo mar dambe waxaan kusoo gunaanidaya dhibaatada taagan dadka Soomaaliyeed ee la gargaarayo waxna kuma yara waxna kuma badna haysdeen waxaan waa yaryihiin haysdeen waxaan ma awood waa badan yihiin war waxaad haysata wax ka bixi ilaahay kuu soo siiyo.